Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhowaada wararkii caalamka oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciirro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen laguna soo dhowaayay deegaanka qoryaale. Bara saabkii gobolka Hawd ayaa waxa uu iska caasilay xilka guddoomiyenimo ee gobolkaasi Hawd. Waxa aanu warbixin dhinacyo badan taabanaysa idinka diyaarinay xaaladda suuqyada kala duwan ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa kadib markii ay joogsadeen khudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada halkaasi oo Soomaalida iyo Oromada uu dagaal ku dhex maray. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa ay dhaliilo u soo jeedisay xisbigaasi kulmiye. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warbixiyey dad tahriibayaal ah oo ay soo qabqabteen. Xubno haweena oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay iska casileen xisbigaasi mucaaridka ah ee wadani. Culimada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bayaan ka soo saareen nin soo saaray sawir uu ku sheegay inuu yahay suubane Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Wararka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dagaaladii dhowaanta dhex maray Soomaalida iyo Oromada wada degta waddanka Itoobiya. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba u dhimi doonin cunaqabateynta lagu soo rogay dalkaasi, waxa ayna sheegeen inay taasi sii horumarin doonto hubka nukliyeerka ee ay dadaalka ugu jiraan inay samaysato dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Akhyaarta aanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, kuwaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.